una qabateynti hubka ay saarnay Soomaaliya tan iyo sanadii 1992kii ayaa golaha amniga ee qaramada midoobay gelinkii dambe ee shalay ay ka qaadeen ka gadaal markii cod loo qaaday hayeeshe markii uu soo baxay go'aanka kan ee golaha amniga ee qaramada midoobay ee wax ka bedelka loogu sameeyay laguna qaaday una qabateynti hubka 1930 sano kadib ayaa madaxweynaha Soomaaliya حسن شيخ محمود خطبات لغاسو دوبي كوشاغي انتاني اي تاي تاريخ وين يا طلابه هوري اي اوقادي سوماليا مربا هديبا لغا قادي عنقبتين تي هوبكا عنقبتين تا صوت سوماليا سار وحي اهد عنقبتين تي او دايريت اي تاريخ ديو انك ولغت دولد لسار اما دل لسار اي تاريخ ديو ان انت جرتونا كو يسدن سر waxaan hadda si gruu ana sadan sanadkii 32 dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo sanadkii 32 una qabateen hub inaan in saarnayn maanta harada Soomaaliyeed shaqo dalka Soomaaliya dhamaan waa laga qaaday una qabateentii hubka dalkaynu maanta wuxuu xor u yahay inta awoodeenu la agtahay hubkii aan rabno inaan soo iibsano caalamka aan ka soo iibsano waxaan maanta fursad u haysanaa dalalka nakaalmeenay ee saaxiibada ah ee walaalaha ah hub kasta oo aan weydiisano inayna siin karaan oo aanan ka xadidnayn hubka waana laga joojiyey marba inaana laga soo qaaday nidaamkii hubka loo maamulaya ee caalamka ee standardka la yaqiinay oo naga maqnay ayaan soo dhisnay maalin walba wixii naga dhimana waana lagu soo kabayay laakiin meel aan soo gaarnay nala yiri dawladda Soomaaliya waa mas'uul way qaadi kartaa mas'uuliyadda hubka adduunyadana khatar kuma noqonayo hubkeeda dadkeedana khatar kuma noqonayo hubkeeda dawladda Soomaaliya way maarayn kartaa shuruuc iyo nidaam iyo maxaan ku raad siyaasad ayaa hubka aan u dejin aan leenahay dawladdu way ku adkaan doontaa xakamaynta iyo ilaalinta hubka iyo qulqulka hubka oo dalka kusoo qulqulaya intaba dalkeennu waxaan rabaa dadka Soomaaliya inaan noo hambalyo dowladdeenu maanta waxay soo gaartay meel naloo qiray dalka Soomaaliya inuu leeyahay dowlad responsible ah dowlad mas'uul ah oo qaadi karta mas'uuliyadaha caalamiga ee ammaanka caalamka quseeya iyo mas'uuliyadaha nationalka ah qaran ee dadkeeda quseeya amnigooda intaba dowlad xambaari karta inay tahay dowlad leh nidaam iyo shuruuc iyo qawaaniin iyo siyaasad u deggan oo adduunyada ay kula macaamisho leh dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo waad soo adkaysateen waana soo dul qaadateen waana soo dadaasheen inaan soo gaarno maanta meeshaas marka waxaan leeyahay hambalyo waa guulaysanay horaan u soconaa cadowgeena waa jibinaynaa si lamida ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dhambaal hambalye ah u diray guud ahaan shacabka Soomaaliyeed isaga oo hoosta ka xariiqay in ciidanka Soomaaliyeed lagu qalabeyn doono hub casri ah si waqti dhow guud ahaan dalka looga nadiifiyo kooxda Al-Shabaab waxaan fursad u helaynaa inaan si casri ah u qalabayno ciidankeena iyada oo aynaan caqabad kula kulmaynin iyada oo aan laynoo kala xulaynin hubka ee nooca aan hubka doono aan ku qalabaynayno ciidankeena waxaan awood u yeelanaynaa inaan dalka ka xoreyno khawaarijta si fudud maadaama aan markii hore isku awood u nahayn dhinaca qalabka marka laga fiiriyo iyo hubka waxaan insha allah ciidankeena ku qalabayn doonaa hub casri ah oo awood u yeesha in durbadiiba laga nadiifiyo dalka khawaarijta waxaan sii wadaynaa oo noo fududaan doonta horumarinta iyo dhisidda xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku filaada in uu xuduudda dalka iyo amnigiisaba gacanta ku dhigo waxaan si dhab ah u helaynaa gobonimadeenni iyo madax bannaanideenni iyo sharafteenni iyo karaamadeenni taas oo ku xiran inaan helno ciidan Soomaaliyeed oo qalabaysan oo amniga dalka gacanta ku dhiga isla markaana aynaan u baahnayn in cid kale ay amnigeena gacanta inoogu haysto oo aynu gaadhno isku filaansho dhinaca amniga taas ayaa aasaas u ah gobonimada iyo madax bannaanida qaran leeyahay waana midda inoo xaqiiqoobaysa ilaahay idinkiis cunaqabateynta in la qaado iskamay imaan balse waxay ku timid dadaal dheer oo ay dadka iyo dowladda Soomaaliyeed ay galeen
دولدا وحاله هرني غير شروط بدن وادو عددك تاس او الهي مهديس ان اودو يلاني ان بوحنا دمان شروطه عالم كنا غربي تاس او كانتي ان لا امنو اسلام اركانا لغو قنعو ان دولدا الصوماليه مانتا لغا قادو رنقبتين تهبك waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo security council ka iyo dhamaan xubnaha ka tirsan security council ka waxaan leeyahay waad mahadsantihiin waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed u sheego oo la wadaago sanadkan dhamaaday ee 2023 wuxuu la dhamaan doonaa guulo waaweyn oo dadka Soomaaliyeed u xaqiiqoobay gaar ahaan bishan aan inaga dhamaatay 12aad iyo bishan ugu dambeysa sanadka waxaan maalin dhaweeyd Ilaahay inoo xaqiijiyay inaan ku biirno suuqa weyn ee East Africa oo dadkeen iyo dalkeen ay ka faa'iideeyaan dadal dheer oo galay kadib waxaan maalin dhaw aan ayadana u dabaaldegi doonaa deyn afiski oo ah in 5 bilyan oo dollar oo deyn ah oo culays ah oo dalkan saarnaa leenaga cafin doono aynu u dabaaldegi doono caalamkana aan u furmi doono dhaqaale ahaan dalkeenuna uu awood u yeelan doono fursad u heli doono in investment lagu sameeyo oo la maal gashado caawana waxaynu u dabaaldegaynaa cunuqabateynta hubka oo la qaaday maalmahan dhan waxaan u sheegaynaa shacabka Soomaaliyeed in cunuqabateynta la qaaday waxaan u sheegaynaa in deynta leenaga cafin doono horey waxaan ugu sheegnay inaan East Africa ku biiri doono waa saddex hadaf oo waaweyn oo inoo xaqiiqoobay oo dalkan tusinaysa inuu soo laabtay oo karaamadiisi iyo sharaftiisi uu la soo laabtay waxa u dhimana insha Allah ujeedooyinkan waaweyn ee la xaqiijiyay ay dhamaystiri doonaan 1992 ay ahayd markii la saaray cunuqabateynta hubka Soomaaliya kadib markii ay meesha ka baxday dawladdii dhexe ee uu hoggaaminayay Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre wixii markaas ka dambeeyay Soomaaliya waxa ka urtay jabhado aad u hubaysan balse dhashay in Soomaaliya laga xakameeyo qulqulka hubka inta kadibna Soomaaliya ayaa dadaal dheer u gashay sidii looga qaadi lahaa cunuqabateynta hubka si markaas xur ay ugu noqoto in ay dunida inteeda kale ka soo iibsan karto ama la siin karo hubka ay u baahan tahay si ay ammaanka iyo kala dambeynta ugu soo celiso gacanteeda Abdulqaadir Maxamed CBA Muqdisho kani waa Premier Wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank la soo degmaanta oo ku maare kuna horumari noloshaada dhaqaale Premier Wallet